مدد دير السعودينا دباتوينكا هايستي ولا شيء وحكم إذا هاي صدق قديه أخرى أي صامري دستور مروحها شنية طبعا مروحها صدق وقدم بيننا شنب النقضي إنت أسوال لودي لكن مرنا دستوركي مفريسا وحنا إزلاه هاي لبا رمضان باوقو عنا مدتا إسبدل لذا إساقا كود عيوي مدنا وحاوي يمو هيلين وما يهيلين قدهو هاوليه أي وحكوفولين لهاي سيدي لو شاك ما أنت وحنا إزلاه هاي فرحات بي قودهاني نوتا هاي إن أرتكولك وقوه الرئيسة وحي ugu muhiimsana laba arimood oo aad muhiim ah inuu helay mid waa xafiis iyo qalabkii ku shaqeyn lahaa iyo shaqaalihi la shaqeyn lahaa iyo wuxuugaagii gunnadahay iyo hawlaha lagu fulin lahaa marka waxa weeye gudigaasina waa gudigi hadda diyaarin ma haye wuxuu hayaa dib u eegis iyo sixitaan waxa kale ee farxada maanta صدح دي هيدود الدستور كان أحل سارنا إني يجو أود الجرا ما أنت هالك الديار كويهين وحول بناء هشيس كويهين أو أنقب مرك إني نكب حينو دبات تاجنا جرت وحن سلاه أن جورج إيو نهيدا هاد بأوش يجلها سيدي وعبد قيب دي شيء حبناها labada guddi ka tirsan ee dawlad goboleedyada ka yimid waxa weeye in la hawl galiyo oo qolo hawshu ay ku jirtaa la siiyo gunnadii ay mudnaayeen la siiyo oo ay helaan qolada labaadna wasiirka iyo UNDP iyo annaguba inay hawl galaan oo ay hawsha guddiga la soo galaan qolada kalena in arrintaara si fiican looga tashado oo ay hawlgalaan sidee u hawlgali lahaayeenna gunnadoodiina ay helaan taasina waa mid waxaan isleeyahay UNDP waa hay'ad UN-ka u xil saaran gaar ahaan yacni inay la shaqeyso baarlamaanka guud ahaantii iyo labada guddi ee dastuurka sameynaya waxaan ku rajo weynahay inay hadda wixii ka dambeeya ay noqonayso inagoo kulligeen isku duuban inaynu dastuurka ku guuleysano waana taariikh sababto waxa weeye muddo dheer buu taagnaa oo siduu wasiirku sheegay lagu micneeyey mashruuc aan dhammaad balahay marka hadda mar haddii ay labadii guddoomiyena inoo sheegeen wasiirkiina uu isna uu sheegay saddexdoodu isku duuban yihiin inteenna kalena inaynu gacan siinno oo keliya ayaa hartay kolka waxaan leeyahay guuleysta annaga aqalka guddigan kolkaana xafiiska siinaynay de waxaan ahaa nin la socday guddigan dhibaatada haysatay hadda hal qol baan u helay wax kale maanaanayn taas talabaad markii UNDP ay goosatay inay meel u heshana waxaanu siinay dhulka kolka waan ka mahadcelinayaa talaabadaas UNDP ay qaaday waan ka mahadcelinayaa